السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب توائد سلامي ما أنت فيديو هنا وحيوك سابسي هاي وحيابة مهمة وحيابة مهمة وحان هاي قفكي وغوري صومالي ذايا وغوري صوصارة وحيابة لكن دون السيزون قعسون إن شاء الله قار كميدة قار هاي هذا إذن تسيا qaar ka dambe insha Allah video xiga ayaa inta doona had video ga ma ku sabsay hay and balaaska dadka balaaska raadiye and gold marka gaarta dhar nooc heli doonta and marka diamond mareeso dhar qor nooc heli doonta ice bashud nooc heli doonta waxas ya ka doona hadana waxa idu dhaafaya video ga okay wa soo laabanay hadda waxa idin tusadoona gold dalka uu heli doono maxaa ku heli doonta gold talo maxaa ku heli doona man dharka ma ka fiican yihiin dharka season 30 ma ka fiican hadda season gaato lagu jiro mis ma ka fiicno hadda ayaan arkayna insha Allah wa kana asxaabtu waa kuwaan dharka marka maxaa ku qiimey lehen dharka dharka maxaa la dhahay meelaha marka laga fiisho dhar fool xuma ay yihiin sheeg laakiin marka meel loo laga fiirsho way fiican yihiin sababto dhar khatar waa marka la fiirsho hadda dharkan silver waaye macdan ay sameysan yihiin dhar seasonkan soo socdo insha Allah nuuciis waxa waa fircoon fircoon waa fircoon fircoon camal waaye dharka boqolaa fircoon inoo noqdo layaaba laba mid dharka waa arkay laba nuuc ayaa arkay ilaa hadda dharka boqolku waa fahmi waaye dharkan hadda way ay fiican yihiin laakiin koofida ayaa ku xun koofidaas ayaa ku xun maana inta dharku way fiican yihiin marka aa fiirana mid xigto oo ah platinum platinum iyo sheek gold waa aragnay gold waxaa lagu heli doonaa sheek dharkaas platinumna koofida madaxa ugu jirta ayaa ku heli doonaa haddana waxaan ka xigelinaa warka muhiimka oo ah diamond wixii lagu heli doono haddana diamond waxaa lagu heli doonaa M24 kan ayaa lagu heli doonaa insha Allah dadka M24 kan haysanin waa ka saa wax heli doonti insha Allah haddana waxaa noogu xeg ice wixii heli doono asxaabta markaas ice markay gartid barshuut kan ayaa heli doonta barshuutkan qurux waaye barshuutku wuxuu ku qurxan yahay seasonkan barshuutkan qurux waaye marka aa fiirisid wuxuu ka turjumayaa muusik camal waxaas camal laakiin barshuutkan qatar waaye seasonka insha Allah season fiican ayuu noqon doonaa seasonkan fircoon fircoon ayuu ku saabsan yahay marka asxaabta kalarka waxaan ayaa la gelin doonaa seasonka waa maasantii maadaama aana daawate daawashadiina fadlan halmaam inaad dhahdid like iyo subscribe si ay kusoo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo nigno anaga bakhiilina inaad aad taabatid subscribe-ka waa anaga hawsheen waxaa idin leeyahay macasalaama saas ayaa idin leeyahay okay asxaabta mar kale waa maasantihiin.